waxaan ku celinayaa Soomaaliyeey xaqqa aad leedahay in ilaasho ha ogolaanin in lagu tacadiyo oo xuquuqdaada sharciyaas iyo qaanuunkaas wuxuu xaqqa u kusiinayaa ilaasho oodan kor istaagayna talan kor istaagayna wadadan soo istaagayna mayan leena dadka Soomaaliyeedana aan cadeyno dacdadaasi dawladnimo raad kuma laha madaxweyne Sheikh Sharif madaxweyne jamhuuriyadda xilliga ku meel gaarka ay ka saaray dalkan nin oday ah oo maxan kora xushmad badan dadka iyo jamhuuriyadda dhexdeeda ku leh in shalay dhaqanka noocaas saas loola dhaqmaahay si meel ay sax ku tahay ma jirin qaanuuniyan sax ma aha dadnimana sax kuma aha iyo maxan kora dawladnimo intaba sax kuma aha shalay ficilka airportka Muqdisho ka dhacay sharcina ma dugsana dawladnimana ma dugsana dadnimo kalena ma dugsana qodobka 22aad ee dastuurka ku meel gaarka ah faqradiisa koowaad wax kale marka laga soo tago dhaqdhaqaaqa xurriyadda qofka muwaadinka uu loo tilmaamo iska daa qof mas'uuliyad soo qabtay oo madaxweynaha jamhuuriyadda soo noqday oo dalkan duruufo adag oo dhib badan ka soo saaray halgan adag iyo naftiisa horey khatar ugu soo geliyay oo umad dhexdeeda karaamo kula hoos mudan in si gooni loo weynay waa halkeeda waxaan cod dheer marka aan ku diidanahay ficilka noocaas dawladnimadaan jecelnahay qaanuunkan jecelnahay dastuurka ixtiraam badan iyo weyneyn badan u haynaa ee dalkaani iyo meesha uu joogo inuu hore u socdo oo dhaqaaqaan rabnaa laakiin wixii aanay dawladnimo keenaynin ka dayimeyno naf una maxaan ku yiraahdaa waxayn una maxuu ahay jilcimeyna ama ka aamusmeyna cod dheeran ku leenahay waxaasi khaladay ahayn waana khalad shalana khaladay ahayn maantana waa khalad biri hadday sii socdaanna waa khalad cawaaqib xumo badan ay ka dhalan karto in suurtagal tahay dowlimaadyada hawada iyo hawada Soomaaliya waa garanaysaan 1995 UNISO markay dalkan ka tagtay ayaa hawada Soomaaliyana la laalay maamulkeeda loo dhiibay hay'ad 30 sano ku dhawaad ayaa hadda hay'addaas gacanta ku haysa lacagta hawada laga qaado hay'addaas qaado dadka Soomaalida ah wax weyn loogu maqaban jirin uma madax bannaanayn waxaan dadaal adag loo soo galay hawada sidii loo soo xili lahay oo maamulka Soomaaliya loogu soo xili lahay wada xaajoodyo badana laga galay dowlad goboleedyada raalli ka ahaa maxaan ku yiraahdaa qaybaha kala duwan oo mujtamac bulshada dhamaan raalli ka ahayd in ay noo soo noqoto hawadeeda maamulkeeda taladeeda markii ugu horeysay soo noqotayna inay waxaas dhacaan waxay dib u keenay in haddana un hawadeed fareen ay ka baxdo ay dib u noqoto haddana macquul ma aha dadka la diidaya inay dhoofaan iyo kuwa maamuladoodii iyo shacabkoodii iyo humanitarian-koodii maxuu ay gargaarkii loo fidinayo dadka la hor taagan yahay diyaaraduhu ma dhaqaaqi karaa hawada waa xirantaa la leeyahay waa kuwii shalay cod dheer cod gaaban ku yiri maxaan ku yiraahdaa hawadeena annaga iska leh aanu loo soo celiyo oo dowladdii maxaan ku yiraahdaa dowlad Soomaaliya ku garab istaagtay dowladnimadu shalay ma aha maanta ma aha waa kasii horeysay shalay maantana way ka dambeynaysaa dad badana u soo istaagay in hawada waqti dheer iyo wada dheerna waa qaadatay inta jeer oo loo safray Canada loo tagay xarunta ECAWA loo tagay madaxda ECAWA warqado iyo dacwo ay wax walba loo qoray si hawadan wada dheeri soo martay maanta marka in ay dhaqanka noocaas oo hub siyaasadeed loo isticmaalayo oo kii iga fikir duwan waa ku cadaadinaya in la yiraahdo wax macquula oo maxaan ku jiraa ummada Soomaaliyeed ay u qalmaan ma aha waana basic rights-ki ama xuquuqda asaasiga aan sheegayna oo muwaadinka iyo deegaanka iyo dadka Soomaaliyeed ayay waxay ku tahay ku xad gudub weyn marka waxaan rajaynaynaa dawladdu inay indhaha kala qaado ay fahamto wali waxaan rabnaa dawladdeenu inay fahamto dalkan meesha uu ka yimid meesha uu marayo meesha uu socdo dawladnimo dhameystiran maxaan ku jiraa xuquuqdeena qaranimo oo aan abiyadu ku lahayn dib noogu soo noqoto aqoonsi iyo ogolaanshiyo ummada Soomaaliyeed dhexdeeda aan ka wada helno lagu madaawabaayo Soomaalidu waxay ku maamadaa caloolo waxay ku bukata lagu madaawayo dhaqanka noocaana shalay dalkeenu ku burburay dawladnimadeenu ku burburtay maanta daawo inaan ka jirno oo dawladda maxuu ay ku xoogaysanaysay dawladda ku muuqanaysa dhaamna dawlad intaan ka xoog badanaa shalay waxaan wax lamid inta la timid dadku diideen war maanta waa soo kabanayn waa soo noqonayna wixii shalay dhaqanka xumaayshana la dilay cudurkii shalay nagu dhacay maanta inaan haddana cudurkii aan doonaynaa macno badan ma sameynayso arrinta waxaa soo hartay maamul goboleedyada dalkan nidaam federaal ah uu qaatay
labakun iyo afarti shirki ugu dambeeyo dibad lagu qabto in bagaasi lagu qabtay ayaa dadka Soomaalidu isla soo ogolaadeen nidaam federaal in la qaato 2012 kongreska xamar lagu qabtay ee dastuurka hadda jira ee ku meelgaarka lagu ansixiyay dadka ka qayb galay ergadii oo jamhuuriyadda dhan iyo dadka Soomaaliyeed isaga timiday waxa isla ogolaadeen dalku inuu nidaam federaal yeesho nidaamka federaalka wuxuu ka mid yahay qaababka xukuumadda dalka ka jiro adduunyada ka jiro ayad quraana ma aha waa la bedeli karaa waa laga guuri karaa laakiin sidii sharci uu ku yimid oo dadku ay ku doorteen aan looga guuri karaa dadka Soomaaliyeed inay isu tagaan yiraahdaan federaalku waa naanfici waayay ee mar laakiin aniga jecel iyo aniga naceb iyo anoo ila quman yahay ana awoodeydu uu ku kordhinayo anoo ku dhima ma galo dheedheel ma galo waa rabitaanka dadku ku yimiday waxaa looga noqon karaa waa laga noqon karaa laakiin waxaa looga noqon karaa rabitaanka dadka in inta la isu yimaado Soomaaliyeed isu yimaado federaalki waa naanfici waay laakiin qof iyo xukuumad midna ma celi karaan federaalka mana diidi karaan mana hor istaagi karaan rabitaanka shacabiga waay oo ku saleysan yahay nidaamkaas dhib badan loo soo maray dhismihiisi wixii laga soo maray saxaafaddu aad iyo aad ay u ogtahay goob joogi u ahayn dowlad goboleed kasta dadka Soomaaliyeed oo isu keenay oo walaalow maxaa dhihileen maxay kula tahay adiga war ka ballan war la yiri oo loo fududeeyo ayagu ay go'aansadeen nidaamkan uu ku dhismo process socdo waaye ma dhahayo mana ku dacwoonayo boqolkiiba boqol oo sax yahay Soomaaliya maanta boqolkiiba boqol wax sax ah ma jiraan laakiin wada dheer oo eber ahaan ka nimid meel fiican hadda marayna aad iyo aad wax badan noogu qabsoomeen nidaamka federaalismka dhexdiisa dhibaato ka jirto wax badan oo dastuurka xaggiisa ka qabiya ahaa jira wax badan oo maxaan kula dadka Soomaaliyeed inay ka doodaan iska warsadaan loo baahan yahay jira laakiin maaha dheelalawga iyo dhayalka laguma bedeli karo lagumana carqaladayn karo dhibaato iyo waxaan dowladnimada tii qaranka unaad su'aal gelayse dadka deegaanada degana tashaday hadday wax ka qaldan yihiin war waxaana idinka qaldana sidaan si maahan hal la toosiyo in la yidhaahdo oo la dhexgalo oo la waxay u baahan yihiin waad garanaysaan ayagoo dadku isdirsan yahay isu imaan karin iswarsan karina dadku intay isu yimaadeen iswarsadeen inay nidaamkaas samaysteen waxbaa ka dhiman hadday wax ka dhiman yihiin in la dhammaystiro oo si nabad ah iyo heshiisiin iyo dowladuna ay fududeyso dadka inay macnaha afkooda isu carfisay isu keentay walaalaysaan laga shaqeeya laakiin sidaani ma aha iyo siyaabihii bariga dhaweeyta dhacayo dhan si sax ah oo maxaan ku yiraahday dowladnimadeena saacidaysa ma aha marka nidaamka federaalka ah waa sida ugu sahlan ee xukunka dowladnimada uu ku baahi karo oo meel walba ku gaari karo laakiin haddii aan ku fikirno askariga booliiska loo yaxda ka shaqeynayo iyo midka raaskanbooli ka shaqeynayo iyo midka raasxaseer ka shaqeynayo halkana xamara laga bedelayaa dowladda dhexe bedelayso gabadha umulisada ay maxaan ku yiraahdaa baar dheere oo hooyada joogta umulinaysa ama maxaan ku yiraahdaa qandala maxuu ahay qoyska jooga umulinaysa ama hiiraan umulinaysa halkana laga bedelayaa sheekadaas taariikhdaas waa bog soo laabmay bogi soo laabmay wuxuu ku qornaa inaan akhrino macna ma samaynayso bogon horyaal waxa ku qoran inaan akhrino waxna ku qorano maanta waayo waxa loo taagaya marka si kasta nidaamka federaalka lagu guuri karaa qaabkiisa la cayimi karaa laakiin marna ma dhacayso dowladnimada aan naqiino shalay oo aan hibanayno waa mid aan sheegay calool waxay ku bukootay laguma daaweyn dib looguma noqon karo yaanan marka lagu kadsoomin arrimahaas aan leenahay waxaa soo haray marka dadka Soomaaliyeed aan rabaa inaan la wadaago war intaas oo isku toosan oo dastuur qabya leh oo maxaan ku yiraahdaa shuruucda badankeedii leh oo waxay u habaysan yihiin dadka hore u dhaqaajiya laga kari laayahay war wax ku dara wixii hore inaad jijibisaan ha ku mashquulinine waxaan 1, 2, 3, 4, 5 dhiman ee 1 iyo 2 kale ma ku dari kartiin fadlan ku dara aan idin kula darno war maxaan ku yiraahdaa dhinacaasa wadadii naga jirtaa aan aadno dadka lagu kari laayahay oo ilaa iyo maanta sharciga si uu tumanaan la garanayo waa la garanayaa baarlamaanka federaalka guddoonkiisa la bedelay wixii ka dhacay baydhabo wixii ka dhacay galmudugu hadda ka socdo Kismaayo wixii ka dhacay maalin walba magaalada dadka ku nool caasimadda jamhuuriyadda sida ay u taalo dadku inay noolaalayeen dulqaadka dadka Muqdisho ayaa dowladaani ku jirtaa dulqaadka iyo dowlad jacaylka ay qabaan dadka Muqdisho laakiin hoggaanka waxaan leh dadkayaan laga dabageynin horena waa u dhaahnay markana waa ku celinaynaa dadka maragga laga daayo inay noolaadaan oy dhaqdhaqaaqaan oy dareemaan qabkooda inuu kor jiro ha loo daayo
markii waxaas ay waayeen shalay wixii dhacay waa la garanayaa maanta wixii shalay dhacay dadkii ogaayo xanuunsanaya dhowrayo wili oo la warmaya war meesha shalay uma noqon karo war wixii shalayna ma anfacaan laakiin wax walba ay xuduud ay leeyihiin hoggaanka waxaan kula ballamaynaa kula dardaarmaynaa dadka in aanay ku geynin meeshii ay waxaan nidaamkan federalismka iyo dalku inay tashadaan wuxuu u yahay isbuuyo u dhaxeysa oo inay isku dhacaan ka ilaalinaysa waxyaabaha dadku ay ku kala duwanyihin dowladnimada federalismku waa isbuuyo isku dhaca iyo xanuunka iyo jugta kala ilaaliso oo qolo walba gooni ugu yaraan intii jirka dhan oo wada xanuunsanahay qayb ka mid a hadday jirka xanuunsan tahay intaynu kale inaan u gurman kismaayaa dhibaato ka jirtaa maahano war aan aadno annagoon dowladda ahayn maanta aanan hoggaanka ahayn dadaan u dirnay odayaalaan u dirnay niman siyaasiyiinaan u dirnay waxa ka socda meesha inay dhexgalaan wax badanna waa ka qabteen laakiin doorkii dowladda ka maqan dowladdu iskuma dayin haddii kismaayo wax ka qaldayin in wax la saxo laakiin dowladdu mar walba dabkashidaal kusii shubaysay dabkay shidaal kusii shubaysa in hol intii hore kasii dheeraado oo kasii waxayso ilaa iyo wixii shalay dhacay ay muxuu ahaa ay soo gaarto waxaan rabnaa intaas waaye aragnimaha mugaan leenaha marka maanta dowladdeena maxaa lagu aamini karaa waxaan rabaa dadka soomaaliyeed aniga aragtida aan qaba la wadaago xitaa waxa dowladda lagu aamini kara waa soo yaraanayaan maalin walba mustaqbalka ummaddan in lagu aamino maalin walba xuduudda lagu aaminaada kalsoonida ay dowladdu qabto maalin walba waa soo yaraanay maalin walba waa soo yaraanay maalin walba waa soo yaraanay dowladnimada iyo sharciyada dowladnimaduna waxay xoog leedahay hadba inta kalsoonida dadku ay qabaan oo dowladda ay ku qabaan oo hoggaanka ay ku qabaan intay ballaaran tahay oo weyn tahay ayaa hadba ay la eg tahay sharciyadda iyo dowladnimada muxuu ahaay dadka soomaaliya dowladdeennu ay yeelan karto marka waxaa walwal badan aan ka qabnaa walaac aan ka muujinaynaa taasi inay maalin walba dib usoo dhacayso soo yaraanayso oy soo waxaysmayso dhaqannada aan macnaha lahayn oo dadka in laga dhex shaqeeyo aflagaadaynta hayda maxaan ku idhaahdaa waxa ay dowladdu ay ku bixiso muxuu ahay kharashaadka iyo waxa ay maanta shacabka soomaaliyeed in aanan muxuu ahay madaxdu aanay dhaqdhaqaaqi karin maa muhiima in loo sheego mase wiilasheena ayagoo dalka difaacaya ku dhintay shalay iyo darraad ee qaarkood meydkooda weli bannaanka yaalla ayay tahay dadka in lagu mobilaysgareeyo kuwii dhaawacayna aan daaweyn kuwaasna aan reerahoodii iyo ayaga aan muxuu ahay waxayna ayaa muhiim ah dowladdu maxay uga shaqayn lahaa waxaas maxay u arki lahaday u aadi lahaday muhiimadda ay leedahay hebel ma dhaqaaqi karo hebelna ma bixi karo hebelna ma hadli karo hebelna ma yeeli karo intay leedahay dadkan waa hadlayaan waa dhaqdhaqaaqayaan waa soconayaan muxuu ahay qaanuunka iyo nidaamka ayagoo ilaalinaya marna aanu ku xadbin lahana annagu la xajeclo badanaa dowladnimada naga hayso khataraan u qaadanay riski badanaa u marnay wax badan aan muxuu ahay culays ahaan soo aqbalnay maanta dastuurka aan maan walba ku celinayn dastuurka aan mar walba ku celinayn waa qabyo waa run inuu qabyo yahay laakiin adeero gacaliya shalay asigaan ku kala baxnay asaan ku meel marnay si aana ciladii ceeb u imaaninaan annagoo annagoo joogno dowladdii aan qabkeenna iyo wixiina aankeen aan gaabinay si aan u qancinno dadka kale inay dowladnimada ku qancaan shalay markii meesha lagu doorto madaxweynaha laysugu imaanayo nidaamka meelay ka dugsanayd ma lahayn baarlamanka dhexdiisa laysku doon karaa baarlamanka hala joogo waa dhihi karna dadka quluubtooda iyo waxaad ilaalinayna iyo muxuu ahay ra'yigooda in badanoo dadka siyaasiyiinta dalka joogta ah waxay rabeen muddadii waa gaari weynay ha lasii kordhiyo muddada waxa lagu daro inaan iska sii joogno oo lagu daro waa jeclen cid nagu qabsan kartay iyo cid noo diidi kartayna ma jirin dhaqanka dowladnimada suuban in la ilaaliyo teeram hadduu jiro teeram dowladdaani ifafaalaha ka muuqdaay waa inay dastuurkan ixtiraam u haynin dastuurka haddaan ixtiraam u haynin teeramkan ixtiraam uma hayso waxaan u sheegaynaa in teeramka hadduu dhammaado uu dhammaaday waxyaabaha hadaaqa oo laga dhex sheegaayo ayaga iyay waqti badan isaga dhuminen soomaaliya waa ka timiday meeshii qofka rabitaankiisa ay ku shaqayn jirtay dadkuna waa ka yimaadeen oo rabitaankooda ayagoo ku shaqayn karay rabitaankooda meel iska soo dhigeen kuwii shalay dagaalamayay oo ciidamada haysta oo madaaficda ridaya ayaa magaaladan jooga dalka dhan jooga kuwii shalay dagaalamayay oo madaaficda ridaya ayaa maanta waxay leeyihin warheedhaaya dastuurka aan ilaalino war dastuurka ha lagu dhaqmo war dastuurka ha la ilaaliyo midaan shalay wixii dhacay ogeyn maanta inuu yidhaha maya dastuurka lagu dhaqmo maayo anigaa muxuu ahay waxayna macquul maaha madaxdu shacabka markay ixtiraamaan ayay ixtiraam helayaan qaanuunka markay dhowraan
أي دور مهليان أيضا الدورية شعب هذه احترام وياه احترام مهليان قانونك هذه دور وياه دور المحوى مهليان وحن مركلة عطير أن كعلينيا دولة فدرال كأ يهجان كيدو حكومة دا يوم الحوينا وشعبه أي دور تنبا سيدا أي وحكو وضعان صح معهن وضادا سيني بدلان وضادا أي هايان مالحونا يكون ماتا قردير أي كدع دا أون لغا صور نغو كرين واي أرغنما أولانا واي سو جوغن دل كان صدن كسن دولة لعانت آيان سو جوغن وحيدا عيودان شالي سيدا نغو مغضان أي نغو مغضان ولي كجوغ هدا أدي كما قنايدان دل كأذن جوغنين war anaga soo joognay wadadii lagu dhumay waa wadadan ha qaadinina kaleexda dadka ka daaya marag iyo cun qabateenta iyo dibka dadka ka daaya tahdiidka iyo maxaan ku raadada xurriyada dadkan waa dul qaateen waxa ay maanta ku dul qaateen wax badan oo kamid looma dul qaadanin shalay laakin maanta dadka ma daama dhibaatooyin soo arko laakin de wax walba xadayna xadkiya laga bixin rabaa ka bixinina oo dhibaato inta ka weynaanay noo imaanay dawladda dawladnimada taageersanahay dal ku dowlad yeesha rabna deganaashiyaha rabna dal kale ma qabno baasaboor kale ma qabno daar kale adduunka kuma lihin meeshaan aan ku dhalanno ku korno wax ku barano ka soo shaqeyno wulin aan inaan joogno ka shaqeyno rabna la xajeclaa naga hayso meelan anigu dalkaan hadduu xumaado meel kale uu aadama aqaan ku bedesho war ninka meel kale uu aadala ho dalkaan uu xayaari malaayiinta Soomaalida dalkaan joogtana meel kale ma qabaan adeero hadaan meel kale qabta adiga ku jirtaa laakiin dalkan iyo deegaankiisa dadkiisa ha ku ciyaarin karaam kuma sharaf kuma taariikh kuma aanay ka raaci oo waligeed aan ka hari doono aad iyo aad ayaan mar kale waxaan ugu xunnahay wixii shala dhacay maxayna shaqsheef waxa lagu sameeyay astaan iyo farriin ay dadka Soomaaliyeed oo dhan u tahay qof kasto Soomaali ah oo muwaadin caadi ah muxuu fili kara marka odayaashi qaranka ee dalkaani asiga oo 22 sano marna dawlad aan ahay marna dawlad ku meel gaar ah ka soo saaray iyo kuwii ka dabeeyay dawladnimada xamar iyo iskoola bulshiyo ku koobnayda inta baahiyay jamhuuriyadda afarteeda gees geeyay hadii aanay dawladnimada dhexdeeda ixtiraam ku lahayn muwaadinka caadiga ah iyo hooyada caadiga ah suuqa bakaaraha yanayada ku gadanayso ama suuq bacaad maxaan ku yiraahdaa ee mooska ku gadanayo maxay sugayaan waay warrajo xumaad wadaan rajo xumaada joojiya wadada aad ku joogtaan wada sax ma aha ilaaliya dadka aan loo turo aad iyo aad u maasantiin dadka Soomaaliyeed mar walba waxaan kula dardaarmayaa nabad ilaalinta nabada dulqaadka ay muujiyeen waa ku amaanaya hasii muujiyeen laakin xuquuqdooda ha ilaashadeen xuquuqdooda ha ilaashadeen lama aamusi karo lamana caburi karo dadku xuquuqdooda ha ilaashadeen si nabad ah oo nabadgelyo ku jirto haa ilaashadeen laakiin yaana yeelin in muxuu ahaay la abuse gareeyo oo maxaan ku raad dastuur qaanun la'aan in lagu dhaqo qaanun la'aan in lagu dhaqmayaan la yeel marna yaana la yeel laakiin hadana nabad waxa aan rabnaa nabad aad ummada adduunku aragteen cod iyo nabad ay wax ku doontaan madaafiic ma ridaan ma isma dilaan qarx iyo balaayo iyo muxuu ah dib kuwan argagixisada ah nabadiidka aan noogu filan colaad kale dagaal kale ma geli karno laakiin codkeenno midaysan aan ku hor istaageynaa wixii na dhibaayo codan ku hor istaageynaa talan ku hor istaageynaa wadadan soo istaageynaa mayaan leenahay.